بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وحا مقالدة منيابوليس قارهان جيتكا 24 إيه 13 كماشي إسكا قويان مولكا 24 أكتيسة وحا إسكو توقتا دلنغرة صوماليا هلويلة صوماليا أيا ماشي كو قريودي صدح قوفا يا لشيغيا مركا وحان جوغنا هادا قوبتي توقشدو ay ka dhacday ama dilku uu ka dhacay wali waxa socda baaritaanki waa arin aad loola yaabo in isdilkii dhalinyarada uu dib u soo noqday meeshaana hadda u jeedaan waa meesha dembiga uu ka dhacay waa laba meel oo kala duwan waa xarunta White House la dhaho horteeda harunta White House la dhaho horteeda way 13ka iyo 24ka ku taala meeshaas waa meeshu dilka loogu geystay wiilka Soomaaliga ah ciidankan ayaa ilaalinaya waxa kale oo jira aaday idin wada meel kale laba meel oo isku xigta ayay toogashadu ka dhacday ciidankii booliska ciidankii sheriffka iyo ciidankii aarmiga national guard-ka ayaa meesha jooga dermiga uu ka dhacay ama dilka loogu geystay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ilaa hadda la xaqiijiyay hal mid inuu geeriyooday hadda waxaa u socdaa meesha labaad ee dilka iyo dembiga uu ka dhacay waa dadkii xaafadda deganaa oo soo baxay oo iyagu isku dayay inay ogaadaan wixii dhacay waxaa hadda u socdaa meeshii labaad ee uu dembigu ka dhacay oo iyadana xiran marka waa wax aad looga xumaado waaye waxa meesha ka dhacay oo hadda idin tusaayo guud ahaan sawiradii meeshii hore ayaan hadda sawirada ka soo qaaday waxaa u socdaa meeshii labaad saddex wiil xagga waa crime scene waaye saddex waaye dhaheen meeshaana crime scene labadaba saddex waaye dhaheen ha laakiin ha midi xaqiijiyeen intaha marka meeshaana hadana crime scene kala rabeen inaan soo sawir waxba ma yaalo labadaba waa crime scene waxa la sugayaa dadkii baari lahaa ha si wax u dhaceen hadda waa warbaahintii miiriyada wareysi ayaa hadda socda How are you? Good. Tusmo Times, Somali newspaper. Fantastic. Yeah. Come on in. Yeah, I'm here. Come on in. You're welcome. Okay, thank you. And hadda waxaan sugeynaa
war saxaafadeed ciidanka booliska magaalada Minneapolis ay bixinayaan ee ka warramayaan wixii dhacay iyo sida wax u dhaceen. John Elder, J-O-H-N Elder, E-L-D-E-R, Director of Communications, Minneapolis Police Department Office, Public Information Officer. Just before 10 p.m. on Wednesday evening, Minneapolis Police received a ShotSpotter activation for shots fired in the area of South 14th Avenue and East 24th Street. While en route to the call, they was updated to a shooting with two victims. Officers arrived, located one adult male with a gunshot wound with grave injuries. Approximately a block and a half away, they found another adult male with non-life-threatening injuries. The suspects fled prior to arrival. Preliminary investigation yields that there was a dispute between a number of parties. Gunshots rang out. The suspects fled prior to officers' arrival. One victim with the grave injuries fell to the ground while the other victim fled. At this time, the Minneapolis Police Department Crime Lab is en route to the scene to process it. Investigators are canvassing the area. Officers who responded have made a number of conversations with people that were in the area at the time and are gathering information. The decedent's information, identity, nature and cause of death will be released by the medical examiner, and we're asking anyone with information to please contact Crime Stoppers in Minnesota. So as of right now, all we know is it was two males. We don't know their race, age, or anything like that. We have three males that are involved in this incident. We have the two victims and the suspect. We do know that the two victims are adults. The decedent is believed to be in his 20s. The other victim is considerably older, and that's the information we have at this time. I do not have race. I noticed that this expands a couple blocks around the area. Can you talk to me about what's taking place behind us here? Absolutely. That's where the other victim was found, with the non-life-threatening gunshot. So what we've done is we have cordoned off a large area to ensure that we are able to look for any evidence that may have been dropped or anything that we need to see. The path between where the shooting occurred and where that last victim was located. Is there any immediate threat to the folks that live in this area? This is very residential out here. There's no indication that this, in fact, was a random incident. The individuals that got into the disagreement appear to certainly know each other, and so there's no threat believed to be to the neighbors. Is this neighborhood on lockdown right now? Or? No. So three people involved. Well, we know that there are three people that we know of. We have the one shooter and the two victims. We don't know what part any of those individuals played. And the suspect is in custody? No. We have no one in custody at this time. Okay. Suspects fled prior to officers arrived. Right. Okay. So the neighborhood should not be worried about any retaliation or anything at this time? We have no reason to believe at this time that there's a threat to public safety. To the public safety, okay. Thank you. Okay. I'm good. Okay. Anything else? So what would you like to tell the public, anyone who may have information? Anyone with information is asked to please call Crime Stoppers of Minnesota. People who do provide information, anonymous tips through Crime Stoppers, if that leads to an arrest and conviction, may be eligible for a financial reward. And again, this is all anonymous. We never know who that person is. At this time, we don't know the ethnicity or the identity of the victims? We are not allowed to, by state press. Law, okay. Release the information on the victim. Okay, thank you. You bet. Thank you, Elder. Thank you, Elder. And what's the half for that? Kwa maglisin. And saddex qof ayaa la sheegay inay arinto ku lug lahaayeen. Hal qof ayaa dhintay. Oo hadda meeshan waxa ka socda waa meeshii qofku uu ku dhintay. Baaritaankii ayaa weli ka socda oo la baarayo. Eriyada dhan ayaa la xiray, waxaana weli socda baaritaankii waa meeshii qofku uu ku dhintay. Meeshii hore aad intusay oo dhankan kale ah, qof ayaa isagana dhaawac ah ayaa laga helay dhaawaciisa. Marka qofka dhintay waa meesha hadda ka soo dhaqaaqay. Qofka dhaawac ahna wuxuu yaalaa maaragtay meeshii hore. Aad u jeedaan nalalka ay ka shidan yihiin booliiska ay joogaan.
wixii ku soo kordha dilkan waan la soo socodsiin doonaa. Waa arrin hadda dhacday, waana maaragtay waa breaking news weeye, waa arrin ama news ama warbixin degdeg ah weeye. Waxa hadda maaragtay sida la sheegay weli ma xaqiijinin, wiil Soomaaliya ayaa dhintay, mid kalena waa dhaawac, saddexdii qof ee ku lug lahaana maaragtay iyaguna waa la raadinayaa. Eeriyada weli baaritaanka ayaa ka socda. Ciidan badan, booliis badan oo sheriffka Minneapolis Police iyo National Guard-ka ayaa meeshii jooga. Arrintan iyaga gacanta ku haya. Wixii ka soo korana waa idinla soo socodsiinayaa. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar, Tusmo Times, waa 24-ka. Intaana Bloomington la gaarin waa maaragtay 14-ka may 15-ka iyo 14-ka inta u dhexaysa 24-ka jidka 15-ka 15 Avenue iyo 14 Avenue inta u dhexaysa ayaa wiilka lagu dilay. Ka kalena waxaa dhaawiciisa laga helay 13-ka iyo 24-ka gaar ahaan xarunta la yiraahdo Phillips Community Center ama Warehouse-ka horteeda. Waa mahadsantihiin.